wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Puntland ayaa gaaray magaalada Qardho isagoo booqday halka laga dhisayo garoonka kubadda cagta iyo goobo kale. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Salaad ayaa warkan ka soo diray magaalada Qardho. Waxa magaalada Qardho soo gaaray wafdi ballaaran uu hoggaaminayo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, kuwaas oo qayb ka yihiin gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Soo dhowaan kadib mas-uuliyiinta ayaa booqday goobta loo aseeyay in laga dhigo garoonka kubadda cagta ee Qardho, iyagoona warbixin ka dhageystay maamulka dowladda ee gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Ugu horreyn, duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir iyo xildhibaan Astur Jawaase ayaa ka hadlay, waxayna ka warbixiyeen halka ay shaqadu u marayso. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno garoonkii cusbaa oo loo asteeyey in laga dhigo garoon cusub maadaama uu ku habboon yahay halkan. Muddo badan aan ka soo shaqaynaynay in la helo, diyaarna aan u nahay in maanta xiriirkii Soomaaliya nala joogaan nala arkaan meesha ciyaalka Qardho ku ciyaaraan galabtana arki doonaan ilaa Soomaaliya ay ku ciyaarto noo timi. Aan weli anagu garoomada casriga aanan ka qayb gelin durufo jira awgood. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaad nala joogtaan, baahidana nala arki doontaan, waxaan nala qaban doontaan, diyaar noola tihiin oo noo sheegi doontaan. Haddana waxaan rajaynaynaa in kulamo intaa ka badan lagu sii qabto. Waxaa intaa dalilinaya marka siday Qardho ugu bisishahay kubadda cagta. Runtii waxaan rabnaa marka galabta arki doontaan meesha lagu dheelo iyo garoonku siduu yahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka intuu soo dhammaan in magaalada Qardho dhalinyarada sportiga inay hesho koroon roog cagaara insha Allahu Taala baa ku rajo weynahay. Anaguna waxa weeye wixii karaamkayga xaggeyga naga aadan waa ka soo bixinaa insha Allah, iyo waxa la iyo wixii runtii ku turbiyeysho oo nalka rabo waa ka soo bixinaa. Idinkana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan noo dadajisaan maadaama baahida taagan awgeed. Farxad gaar ah noo tahay intana wafdi uu hoggaaminayo wasiirku ilaa heer Soomaaliya oo kubadda xiriirka cagta Soomaaliya nala joogto inaan maanta garoonkii loo aasteeyey in laga dhigo garoonka cusub casriyada oo garoomada Manchester iyo Real Madrid oo kale ah inaan maanta taaganna ku sugannahay wax noo tahay farxad gaar ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dhameystiran yahay. Haddii maanta gudoomiyaha iyo wasiirkii ay taagan yihiin garoonkan, hadda ka hor waxaa dhagax dhigay oo noo dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland Sheikh Cabdullaahi Dani, waxaa nooga dambeeyay contribution aragtaanin dhagaxa ku shuban oo maantana lagu waday. Iskutashigaas wuxuu ka socdaa gobolka Karkaar iyo dowladda Puntland. Waxqabadka dhameystirkiisana waxaan uga jeednaa wafdiga wasiirka hoggaaminaya ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo gudoomiyeeda nala joogo. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Carab iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax oo dhankooda ka hadlay ayaana xusay. Waxaan marka horeysa ka mahad celinayaa anagoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, soo dhaweynta diiran ee aad noo sameyseen, noogana hortimaadeen meel magaalada ka baxsan, taasoo na tusaysa micnaha dadku inay qalbi u hayaan kubadda cagta, jecel yihiinna meeshaan ay ka muuqato, rajo kubadda cagta inay ka muuqato. Soo dhaweyntan ka fahmaynaa in dadku ay kubadda cagta jecel yihiin, rajo badan ay ka leeyihiin. Intaa kadib waxaa farxad ii ah anigoo micnaha la socda wasiirkii inaan soo dul istaagno goobtii loo asteeyey in laga sameeyo garoon kubadda cag ee degmada Qardho ay leedahay. Sababta loo sameynayana ay caddahay ujeedadeedu in dhalinyarada kubadda cagta jiilka cusub iyo kan soo socdaba goob isticmaali karaan inay tahay, kubadda cagta Soomaaliyana danay u tahay, dhalinyaradana danay u tahay. Waana ka mahadcelinaynaa ciddii meeshan u hubaysay ama maamulkii oo Puntland oo meeshan siiyey dhulkan ugu talagalay. Goobta maanta nimidna waxaan aad ugu faraxsanahay inay goob ku habboon ay tahay, garoon goob ku habboon inay tahay. Codsigeygu ahaa wasiirkan ka soo codsaday inaan meesha loo asteynayo aan durtago arko iyo sida ay u egtahay. Safarkeennana maanta wuxuu muhiimaddiisa ugu weyn ay tahay inaan garoonkan iyo meesha loo asteeyay aan aragno, kadibna waxaan noo xigi doonaa shir markii aanu haddii ilaahay raadi magaalada galno. Waxaan Qardho in badan aanu tilmaanay runtii inay tahay xaruntii isboortiga ee Puntland, wayna ka muuqataa runtii, wayna noqotay. Anaa inta jeer halkan tartamada lagu qabtay kubadda cagta ilaa iyo heer Muqdisho, heer Soomaaliya iyo gobollada oo dhan, waa wax Qardho keliya u gaara. Runtii waxaa muuqata Qardho inay tahay dab ka dhex shidan ama ka dhex shidan Puntland dhinaca isboortiga. Halkan dhowr jeer baan nimid,
وانو رنتي إذن ما علينا ما أنت وانو ما نغينا وتحيل كبد عقدة الصومالية عندنا نحن ما علينا رنتي هذه أتبنو ما علينا هنا يكرتين يدو الصومالية ما ربضان ولوجا بعيا يكيران هنا يمدنان تسيان هنا يكديسان كرون نوديسان يكديسان بنتيلان إن شاء الله وانو رتشين هنا دور شربانس كسرت بنو نغني هذا هنا نقطة مركي قدام بيسي ويحد كوي حجنا إن شاء الله وبلا ميتونه محمد عبد الرحمن سلاد سومالي كيبل مقالة غردو.